cutub booliska gaarka ah ee Kiinyan ah ayaa guud ahaan waddankaasi ka abuuray dood, waxaana lagu eedeeyay dilal aan sharci ahayn. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa iyagu sheegay in xaafadahoodii ay ammaan ka dhigeen. Qoysaska dhibanayaasha iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamay horudhac halis ah. Jamaal Maxamed Cismaan ayaa warbixinta Nairobi ka soo diyaariyay. Maars 2017-kii muuqaalkan ayaa aad u fiday. Waxaa la arkaa askari dharcada oo tooganaya waa siday u muuqato laba nin oo aan hubaysnayn. Ninka wax tooganaya waa laba Alifle Axmed Rashiid oo weli shaqadiisii wata, asagoo ah madaxa cutub booliis khaasa oo isa saaray waajib inay ka dhammeeyaan waddooyinka burcadda iyo dembiilayaasha. Waa inaynu ku soo qabanno geeri iyo nolol midun, taasi ma leh tanaasub. Dad badan oo deegaanka ah way jecel yihiin ninkan. Laakiin ninkan si daacad ah yuu soo baxay islii. Waanu u duceynaynaa masaajidyaha looga duceeyey, waanan u duceynaa khayr badanna Allaha siiya, nabadgelyana way keeneen, waana taageeraynaa boqolkiiba boqol goor baan taageeraynaa. Laakiin ninka dadka dilaya aad u duceynaysaa? Waxaan ugu duceynaynaa adii haddii uu ku dili lahaa in hortaa la dilo soo maaha. Qaarna way eedaynayaan. Ma qaadan karno nidaamka xabadda iyo qoryaha, dambiilama tihid ilaa inta sharcigu kugu caddaynayo. Waynu joojinay nidaamka. Waxaan hadda adeegsanaa midkaa ka gaaban. Shaqsi ahaan, arrintaasi waa murugo sababtoo ah waxay ka tarjumaysaa burbur dhammaystiran oo ku yimid sharciga iyo kala dambaynta. Halkani waa Madaare oo hoy u ah qiyaastii dad rubuc milyan ah, waxayna ka mid tahay isku raranta ugu waaweyn ee Nairobi. Waa halkan, sida booliisku ay sheegeen, goobta ay burcaddu ku dhuumato. Axmed Rashiid wuxuu rabaa inuu dabar jaro. Wuxuu ka jawaabay telefoon uga yimid nin la boobay. Waxay ka qaateen alaabo xafiiska saliidda Liibiya 30 daqiiqo ka hor. Hadda waxaan u baahannahay in aynu dhammaanteen ka howlgallo aagga Olombikiska. Waxay ku hubaysan yihiin baastoolad, inta kalena waxay sitaan mindiyo. Waxay isku dayayaan inay u soo eriyaan kuwa burcadnimada looga shakisan yahay dhanka saaxiibkooda sugaya. Booliisku waxay mar dambe noo sheegeen in lagu soo oogay boob. Laakiin eedaysanayaasha ay kooxdani qabatay qaarkood waxay wajahaan ciqaab isla markaaba. Lucy Wambuye iyo Susan Mathoni waxay leeyihiin nimankoodii waxaa dilay Axmed Rashiid. Waxay joogaan raadiye si ay uga hadlaan arrintan. Ninkayga waxaa lagu magacaabi jiray Mage. Laba askari oo bilays ah ayaa noo yimid. Waxay ku yiraahdeen ina mari, maanu garanayn khaladka uu galay. Waan ka xumahay walaal, waan arkaa diirada istuudiyaha xitaa laga dareemayo. Aaskii kadib waxaan umulay ilma hadda sanad iyo 3 bilood jira. Noloshu ma fududa. Waxaan rabay inaan eedeymahan hor dhigo Axmed Rashiid, laakiin wuxuu yidhi looma oggola inuu ka hadlo dilalka booliisku geystaan. Afhayeenka booliiska ayaa noo sheegay inay jiraan xaalado xaq ah oo loo oggol yahay in askarigu wax toogto. Waxaan maqalnay inay gudbiyeen cabasho, ayna ku kalsoonayna nidaamka. Waa xaqdarro in la yidhaahdo nidaamka laguma kalsoona. Waa isla nidaamkan ka xidhay oo xukumay askar booliisa. Axmed Rashiid wuu wadaa qorshihiisii uu ku bartilmaameedsanayay dembiilayaasha. Dad badan oo deggan halkan way taageeraan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inuu noloshooda badbaadinayo. Laakiin kuwa ka soo horjeeda waxay leeyihiin in loo oggolaado booliiska inuu u dhaqmo sidii xaakim, xeerbeeg iyo fuliye waa khatar. Jamaal Maxamed Cismaan, BBC Soomaali. Waxaa daba istuudiyaha ila joogaa Jamaal Maxamed Cismaan oo warbixintaasi Nairobi ka soo diyaariyey. Jamaal, ku soo dhowow istuudiyaha. Jamaal, sidee baa lagu aasaasay cutubka Rashiid? Yaa codsaday, yaa si ansixiyey? Cutubkan oo loo yaqaano Pangani 6 waxaa la aasaasay 3 sano ka hor, kadib markii ay rabshaduhu ama dhibabku ku bateen Islii. Haddaan dib u noqono sannado ka hor, waxaa jiray welina way jiraan dhallinyaro isku tilmaamay super power oo budcad ah oo dadka deegaanka Soomaalida gaar ahaan dhibab badan ku hayay.
dukaamaday boobi jireen ciyaal uun dadku wax ka booba ma ahayn tuuriyay gelin jireen dhibaato badan bay geysteen kadib waxaa isu yimid ganacsatada Eastleigh oo xoogaa xoog leh ayaa booliiska ka codsaday in loo abuuro cutub la dagaalamo ciyaalkan superpower gangs ah si meesha amni looga dhaliyo waan gartay waxaad la kulantay aabaha wiil lagu dilay halkaasi bal aynu dhageysano aabaha marka wiilkayga allah u naxariisto kulli saacadiisi unbaa intaa ku dhammaatay ku ekayd leeyahay askari bay dileen maanta meel xukumta inay askari dileen walaalo ila ma aha aniga laakiin ilaah ba xaalkiisa igo dino iska dhaafa tuuri iska dhaafa xataa sakiin weligii ma qaadan jamaal howlgalkan iyo falalkan ciidankan axmed rashiid guud ahaan kiinya dood ayay ka abuureen soomaalida laakiin isli degan ma ku taageersan tahay howlihiisan muddadii aan ku jirnay dad aad u tiro badan ayaan la hadalnay oo gaar ahaan soomaali ah iyo qaar kenyan ah dadku waxaan dhihi karaa intooda badan kooxdan way taageersan yihiin markaad london oo kale joogto oo fiiriso waxaad is leedahay qof dilaa ah sidee baa loo taageeri karaa lagu eedeynayo inuu dilaa yahay laakiin dadka markaad wareysato ay ku dhahaan salaada cishaha masaajidku maanaad tukan karin dukaanka hadday qoraxdu dhacdo ma furnaan jirin argagax iyo cabsi baan ku jirnay ninkan markuu yimid ee uu gaangiska dagaal la galayna amni badan baan helnay markaasaad xoogaa dareemaysaa sababta lagu taageerayo axmed rashiid iyo kooxdiisa waan gartay hadda waxaa shaqadii rashiid ku soo biirtay baa la leeyahay tarbiyadda caruurta iyo edbinta ragga bal loo sharax arrimaha waxaa dhacday muuqaal sanad ka hor isaga oo sida lagu eedeynayo inuu meel Eastleigh ahoo banaanka ah uu laba dhalinyaro ah ku toogtay sida lagu eedeynayo marka waxaad moodaa dadku aad bay uga baqaan baqitaankiiba waxaad arkaysaa waalid caruurtooda u keensanayo oo dhahay axmed rashiid oo la hadal iskuulkiiba wiilkaygu ama gabadhaydu diiday haddii uu la hadlo u dhaho waryaa iskuulka ma aadaysa ciyaalku aad bay uga baqaan waxaa kaloo iyadana waxyaalahan aad aanan filaynin ahaa dumar badan baa ku soo dacwooda oo raggoodu ay xumeeyaan ragga xataa dumarka xumeeya wuu edbiyaa oo qaarkood wuu garaacaa waxyaala dadku uu qabtay ka mid tahay ee ka baxsan baan isleeyahay shaqadiisa laakiin keentay cabsida laga qaba awgeed inuu shaqooyin badan oo kale uu shaqadii booliiska ku dhex wado oo bulshada u qabanay waa tahay waad mahadsan tahay Jamaal Maxamed Cismaan buuha oo Nairobi ka soo diyaariyey barnaamijkaasi weli